guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay laba mashruuc oo laga fulin doono gobolada Daadmareed iyo Muradjeex, kaasi oo hore ugu tartameen 26 shirkadood. Munaasabadduna ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, shirkadihii ku tartamayay iyo saraakiil sarsare oo ka socday maxkamadda rafcaanka ee gobolka Muradjeex, iyo sidoo kale madax ka socotay goobaha mashruucyadani loo hirgelinayo, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Waxaana yiraahdeen saaka oo ay bishu tahay shan bishii 12-aad 2019 waxaan u ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee 26 shirkadood ku tartamayeen inaanu halkan ka shaacino saddexda mashruuc oo kala ahaa dhismaha iyo dayactirka jeelka gobolka Daadmareed iyo dhismaha iyo dayactirka maxkamadda gobolka Daadmareed, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Muradjeex, dhismaha iyo dayactirka jeelka Oodweyne. Waxaa ku guuleystay Golchano Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne waxaa ku guuleystay Shaac Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Muradjeex waxaa ku guuleystay Muuqdheer Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa saddexda shirkadood ee guuleystay in ay dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan qaranka. Waxaanu shaacinaynaa saddexda mashruuc ee kala maxkamadda gobolka Muradjeex, rafcaanka gobolka Muradjeex iyo maxkamadda gobolka Daadmareed iyo jeelka gobolka Daadmareed. Mashruuc kastana qof baa ka soo baxaya. Seen horeba u bilaabi jiray, waxaanu sunidaydo iska ilaaliya. Ilaahay baa cadaalad iyo garsoor leh, laakiin inaanu ilaalino qofka aanu sulayna, qofkaas waxaas ku guuleysay ruuca. Waxaan kala kulannay labadii casho maalin hore iyo maanta aan joogay. Guddiga qandaraasyadu hawshan ay qabanayaan waxay u qabanayeen si daah furan oo runtii cadaalad ku jirto oo dadaal ku jiro oo eex ka maran. Hawsha ay hayaana waa hawl dalka iyo dadka iyo qarankaba muhiim u ah. Kolay dad tartamaya, marka la yahay qofna waxbaad hesho, qofna marka waxbaad weydi, kalayidhi waxbaad weydi, waa laga yaabaa inuu ka xumaado, ka kalena uu ku farxo. Laakiin waxa muhiim ah, mar haddii guddiga qandaraasyada qaranku sidan ay u shaqaynayaan ay tahay sidii la rabay ay cadaalad ku salaynayaan. Qaar ka mid ah shirkadihii guuleystay oo madashani ka hadlay ayaa iyaguna xaqiijiyay inay si habsami leh u fulin doonaan mashruucyadani, halka shirkadihii guuldaraystayna ay ka warrameen qaabkii looga helay, kuna qanacsan yihiin hanaanka cadaaladeed ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Waxaana yidhaahdeen waxaa ka socda shirkada la yidhaahdo Ansax Construction Company. Waxaan turtimaynay maxaa ahay dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Muradjeex. Waa nalaga helay, waa laga guuleystay, hase ahaatee waan ku faraxsanahay si cadaalada ah aanu macnihii loo kala saaray tartanka. Waxaan salaamayaa guddida qandaraasyada qaranka. Arrintan shirkadaha aada ugu xaq sooray, waayo sababtu ay tahay anagu markii labaad aan ku guuleysano, oo waxaan leeba markii koobaad aan ku guuleysano, markii labaad waan weynay, laakiin kamaan aan samrin, waayo waxaan arkaynay in cadaalad tahay. Imankana waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shirkadahana la tartamayay. Waxaa laakiin naga go'an oo insha allahu tacaala aanu samayn doonaa si xilkasnimo leh oo cadaalad leh inaanu u qabanno hawsha aanu ku guuleysanay. Axmed Daahir, Nuuxna Sabka, Star TV, Hargeysa.